magacaaga maxaa lagu dhaa khalaas war maxaa tiri jigjigay maad fahantay ikhlaas ma wax ma ku kuya iska ka dhashay soomaali ikhlaas ayo ikhlaas maxamuud da'deeda 23 in ma ikhlaas naftu haysaban quraan mise ikhlaas hada la soo hayo maya mm yeah wax ku haya maxad ka wada yaani ma la fagaa laa la fagaa ma yahayo moral ikhlaas ifahan ma ikhlaas caadiyan quraan mise ikhlaas hada lagu soo jiro ma ikhlaas caadi qor oo naftu haynin ma nafti ma hayso dowlad maxadii kaliftay ikhlaas hada way dhiin naftu ka haynin walaal ii soo dir diyaarad